gobolka Tajora bandhigii ugu horeeyay ee dhaqanka ayaa laga soo gabagabeeyay halkaas bandhigaasi dhaqanka ah oo uu soo qabanqaabiyay ururka Takim Taariko waxa uu suurageliyay soo noolaynta hidaha iyo hanti dhaqameedka soo jireenka ah ee gobolkaasi Tajora munaasabada lagu soo xiray waxa uu joogay prefect gobolkaasi Maxamed Xumad Abbas Le bleu de la mer, les maisons blanches créant un contraste de couleurs. Tajora la blanche vous accueille, Tajora la blanche vous appelle, Tajora la blanche vous accueille pour un événement historique d'envergure. Festivala, festivala. Gorri fur da kana harzi festivalai festivala abu grati faiza festivalai I'm